salam alaykum barido iyo nabadqab wanaagsan dhammaan daawadayaal kusoo dhawaada ha noolaato oo ah barnaamij idiin soo gudbinaya wargelin wacaal iyo wacyigelin ku salaysan nolosha bulshada soomaalida toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa sidee loo heli karaa dhalinyaro soomaaliyeed oo wadani ah oo ka fayow cudurka qabyaalada waxaana marti inooga hanoolaato sadiiq warfaa oo ah soosaaraha barnaamijka fagaaraha oo looga hadlo arimaha siyaasada soomaaliya sadiiq waxaa kale uu caan ku yahay waa shaqsi u dhaqdhaqaaqa arimaha bulshada soomaalida adiiq aad iyo aad baan ugu faraxsana inan kula kulmo kusoo dhawow saaxiib hanoolaat aada io aad baan kaaga mahad celina fursadan qaaliga ah oo barnaamijka hanoolaato aya aada baumhsang horwaajecainaanku weydiiy maxaad iga sheegi kartaa dareenka dhallinyarada soomaaliyeed maanta waa dhallinyarada iskale dhaxalka soomaaliya waa dhowaha ayaanle adiyo barnaamijkaana aa mahadsantihiin dhallinyarada soomaaliyeed maanta fursadan ay haystaan fursad ka fiican anigu le maarko waxay la kulmeen iyagoo hadda wadanka majority ah boqol kiiba todobaatan manaha inay iyaga yihiin dhallinyarada yihiin marka waxaaweye waaan in badan bay lahayn dhalinyaradu ku haysay

in badan waxay qabaan ciil fara badan oo ah inay arkayaan aduunyadii oo hormartay yowadankoodii oo matqaaa soomaaliaheerkii la rabay usan gaarin lakiin hadda calaamada ayaa ujeedaa ootanmatqaa aduunka social media oo sameynaya in cunuga soomaaliga o maanta berber ku nool amakunool matqaaaboosaaso kuno amnool amroinay kula ogyihiin mt nolosha ka jirta qurbaha aduunka marka in hadda dainyaradumrawa no wow. i waa aummada soma qaybtoodaay aada aa waya di dhalinyarada waa maskaxda soomaalida waxaa la sheegaa in dhalinyarada somaalie maskaxdooda lagu shubay colaad iyo qabyaalad wax kale oo ay dhegaystaanna malaha w wax kasta oo ay maqlaan waa wax la xiriira qabiil iyo qabyaalad xagee aragti ahaan laga keenaya bay kula tahay dhalinyaro soomaaliyeed oo soomaalida usimantahay anigu fikirkaa ma qabo t waxaa anigu aaminsanahay in dhallinyaradu ay wacyi badan galay anigu waxaa aaminsanahay burburkii soomaaliya dhib weyn buu noo geystay lakin faaiidooyinka laga helo waxaa kamida in ummadda soomaaliyed y ogyihiin inta qof dhibaatadana gaartay darteed inaysan doonayn mar dambe in waxaas dib loogu noqdo taas ayaana keenaysa in dallinyarada soomaliyed ay ka waantoomi doonaan ayna himilo doonaan inay helaan soomaali halah ummada la jaanaada marka waxaw anigu a dhina waa ka arka obsti aa ujeeda waa ta lakiin waxaa loo baahan yahay ina taarihdoodi io historigoodi ina bartaan oo ay ka bartaan wixii qalad dhacay si loo soxo mustaqbalka jilka soo socda manaa maaan ka baran karnaa marka taas ayaamuhiimaguriga soomaaliyeed ma lagu barbaariyaa ubad dal iyo dad soomaaliyeed iska leh somaalidu angu xamar baan ku dhashay kusoo koray hooyaday <mí toys>? ayaa waxay ahayd qofka ibaray mataqaanaa <mí <sensacional> soomaalinimada iyo aabahey oo waxaan xasuustaa xiligii kacaankii inkastoo xiliga khatar ahayd inaan tegi jiray tarabuunka oo aan daawan jiray ciidanka soomaaliya mano aad u yar aabahey kaxayn jiray marka waalidku wuxuu ka cayaaraa qeyb weyn inuu ubadkiisa ku abuuro wadani wadanigaasoo ah wadaniga dhulkiis inuu leeyahay in wadankan soomaaliya wadankaga yahay wanaagiisa iyo aaibkag wada leaha marka waxaw waalidkqeybbaka qaatwaxaa rajeynaya in waaldiina qurbada jooga iy uaomkhaa dhibka soo dhaca dartiis inaa ubadka barno inuu wadankiisa jeclaado marka ummada soomalied wa loga baahawwliwaalidalogabawa inay ubadkooda baraan in wadnooda jelaad idadkooda jeclain wan iyg maqanyiiin incunuga la riixo

سياسي الصومالي لو دورنا يا قبيل من قبيل متلا ما كش يا كيس قبيلة مرت <applause> مرك <applause> أنا جو الصومالي أنا أنا جاب حال قبيلة ايه أنا جاب قبيلة معنا أفريقيا جروين مارتها أنا جو قبيلة أنا جو قبيلة معنا أنا أنا لكن وسيك أنا oo ilah waana badiyay alamdulilahi rabicaalamin soo ummadda soomaaliyeed si ay ku heysho ay uga baxda marka waxaa loo baahan yahay saan <muchan> ku sheegay ubadka inaan diyaarino oo qof walba uu qaata doorkiisa i umad haddaan sugnoninkii ka saari lahaa <muchan> umadda ee la doorto siyaasiga ahaa <muchan> ayaaba maaragtay xafiiski ku maamulayqaba laguna doortay abyaalad waxaa looga bixi karaa isaga anaga oo mataqaanaa kow labadati laba tiira oo soomaali naga dhexeysaa

aniga somala arka waxaawey god dheer ayay ku dhacday waxayna qaadanaysaa muddo dheer inay god kasoo baxdo ninkaan managa saaraya godka ninka kusoo lagu soo doortay qabiilka hadii even costiduen sigiisa uu fahansanyahay fi aan kala saarno qofka waxaaweye markaad soo dooraneysd deegaankaasreerbaa degan laaaomaldegaan ku beera o deegankaaaintwaxyaab qaar qaldamo waxa kamid ta lama tirin ooma dhicin waa midaan codsanaya waxaa weye in la sameeyo tiracoob saxah oo waqti kasta iyo lacag kasta nagu qaadatay in ummadda soomaaliya la tiriyo ma marka tirakoob saxa hesho oo degmo walba inta degan la yaqaan baas ada maalid qo kuleyahawaxaan degannahay intaa intaasaan ka badannaha kadib dooradooraox doorasho la galo hadii constitencygaasa dhahaan h hebel baana matalaya e iyag welver garenwaa costitegaasrabaan

waxa aad sheegayso wanaaga in la gaaro wadadii aan ku gaari lahayn hadaan rabo inaan aado kismaayo wadada baladwayne aama qaadayodaabamarbam marka suuragal ma tahay dadkan aan ka hadlayo ninkan siyaasiga ah ee qabiilka lagu soo doortay ee qabyaalada ku qudbeeya ee qaranka hadda matale wasiirka ah ee xafiiskiisii kursiga siyaasadeed qabiil ku maamula inuuna gaarsiinayo wadadaan usoconnowaadaaauso maya ama ha mana gaarsina maaagasiawadadaa dhee a s hadda anga awaaa haysad adaa wadi ata wadd kaduwn a h laga yaaba si kaduwan soo dooran kar lakiin ninkaan ma yahay kina gaarsinawa kaoo eedfawd aniga waxaan jela inhe rteraa waaalea waw soomaaliya waxaan ogahay toban sano kahor meeshd ilah baa ka warabay hadda somalia fteen ayaau jira

marka inaan anaga inta bartotigareysano aan kaga gudubno diyaariyaan habnidaamaaabi aaiagaumadda soomaaliyeed weligeed bahana lahayd marka laga hadlo waliba dhalinyaradu waxay door weyn ka qaateen gobonimo doonkii wadanka waxa h cududi loo isticmaalay in wadanka a xureeyaan waay aha cududi loo isticmaalay in wadanka ushaqeeyaan oo ay wax soo saaraan maxaa ku dhacay hankii dhallinyarada soomaalida hankii soomaalida dhallinyarada i waadhigi karaa omali way kuftay way boodysa wanhan waa kufna dhalinyaro hadaanahay dhaweennahay ada linaha waa kufnaboodowaa w dhalinyaradu qaarkood waxaa looga baahanyahay inay sameeyaan inay ka qayb galaan qeyb kastaoo bulshada arimeeda mara qaooibya wawlenaay maxaana loo siin waayo awoodii aduunka ma jirta meelanta lagu ima ara lagaas daa dalinyaada waaaonl aan ku baraarujin lahawa tahay in ay ka qaybgalaan oowadankaas a leeyihiin adasan ka qaybgelin aya legae marka waxaan kawada waxawey hankooda ha ahaado soomaalinimo islaanimo laakiin yaysan dhihin cid kalearta ku ii qoka sagao abam

marka qorbajoogtaas ganacsiga oo businesska sameyna o dareensan qaarood mark wlia adhdaljoousheegaa anaga urbaa anagaajoogna qbao wdareea ina wadana more jeclans marka dhibaatooyinka qaxootiyada iyo dhibaatooyinka wadama shishay kaaga soo dhacdo inaad jeclaansidmeeshaka timi jece ayaadoonn la wadaagno walaalhee mataqaanaa daljooga kuligeen o wadankaasomalia waa naguwaa filanaa waaan klya ubaahana waxa inaa fursada balaarino waxaa wadanka isku haysaystaan walaa ayaanle ama daljoogle ama qurba joog waxawe wadanka fursadii ayaa yar dhalinyaradii shaqalaan ayaa haysata wixii miiga resourcegii wixii yaraa oo resourcega ayaa marqaar inta compitition lagalo baa laga yaabaa mid qorba joog ka aqoonadakayarnu ka helo waxaa marka aada u jeclaan lahaa wadankan marekanaai affirmativ actionqaar janilagu siiyo waxaan ka codsan waxawe dowlada somaaliya federaal iyo dowladaha maamul goboleedyada in janiska ama fursada koowaad hadii uu qaban karo qofka daljoog cunuga jaamacada soomaaliya kaga baxay in isaga la siiyo shaqooyinka high hil uusan qaban karin intaan eyatta u yeeran lahayn aa qaaroodeyaka saeenagayisfiirsani int matqaa eat ama nin gaala oo british ka yimid iyo aran ayimi qaban lahaa enaqoonaa qorbahajooin u nod wadahlimarkaqyawandaoqorbojoomaawai wadan joobwwada waa kaloolaeegd dalinyarda somaali ia dhowr walaad dhiban yiin mwaay dhiban yihiin qabiilka oo qabyaalad ayadyama dibaat kasoo gaartay qaarbaaku curia xubnahoodimuhimkaakuwa qaar kalebaa caiida ahaan la qalday oo la gaarsiiyay heera isku qarxiyaan dad kaleo somaali maaajid ku jira ama marata aan waxba galabsani dhibaatadaas dhalinyarada soomaalida haysataa ka warawaxba lagama qaban karaa kula tahay mise dadkii wax ka qaban lahaa ayaa gabay ina heerkaa gaaraan in caruurteena maanta isqarxiso alayna kuwii ay isku dilayeen abiilka ay naafa yihiinwali gaaaatada qbtw aga daran in kii wadanka joogayna uu tahriib iyo dhibaato usoo maraa in wadana kasoo tegbadaha ku dhamaanaa dhi alawa kii wadankii aanku korina anga qurbaan ka hadlaya kii wadanki ku korinna wuxuu rabaa o ika nasaa n cra ama syria dagaamaaa galo maaawad somaaawadamsaqoulahanlaba taraa laba nadinbaa haysata midkiina kii wadanka joogana inuu tahriibo badi ku dhamaadooo gabdhhe lagu kufsado lagu farxumeeyo wiilashii qaar badaha ku dhintaan y mqa qaxootiyda kurafaadaan kii ku dhashay oo fursad hela oo jaamacadaha qurbaha uga baxayna initabax matqa argagixisa noqdo waa arin laga naxo oo la alaga nao waxa loo baahanyaha walaawaa anu marna kamalleedo waana mar walba sheega wadankaa soomaaliya waawadalena wiilashaa soomaalida hadda qaarkood oookami dhallinyarada kamia oo wadankii joogtoda maqan in <imitation> dolada somal usheeg qaarood lasku dayo in wadanka la sameey dib heshiisiin dhab wadankan wadalen qori iyo xabad looga saari kari maayo xal siyaasadeedbaa loo baahanya hadaanan wada hadal oo qof walba ufuranyaha fursad lasiinsandhicinna oo weliba shisheey san ka mann k maqana oo gogol soomaalied la fidnin wisha soomaali oo walib wiilahaa aa loo yeerloo balaarinayo oo loogana digay kuwooda kale qurbaha jooga a n looga diga muimada waa tahay w qurbahao n looga digaa anagana waalidka firinaa ilmahe aa la socona maamaba mareykanka aya culimo badan lag ka warqabnaa oo mataqana kiisas badan wadanka yaalan ka warabnaa marka arinta waa aridainada smald wbaa hogaamiye ay ku daydaan هذا الكيسة كيسة قوفه أو هذا الكيس أي دقة كيس أي هذا الله لا هو جميه أن كنت جنها هاي مقوم وضع قفه جميا أو مدة سومالية هذا الكيس أنا عميني كرتو أو فعل كيس يقول كيس يسلي هاي أو دقة سومالية أي كويرا كرا ها وهل يلا وكم سومالي بدن أيام متقن دع النملة في قفه جنكا هراء عبد الرزاق حج حسين الله نحرس برام من السر كرو سومالي أيام وفنجرت إري عانوا هفنان يكرتي كرتي هفنان qofka soomaaliga waxaa nomber o aniga aan dhihi lahaa oo liaderk ay ka fiirinayaan waxyaabaha mareykanka dadka qofwaxaalaga firgurigiisikaldrk hadii qof gurigiisi maamuli waay qof qurbo kusoo fashilmay oo reerkiisii maamuli waay qof mataqaanadarskiisii iyo g mdwatigelinin qof aan hami iyo mqumadisu keenin isku day umada xalkeeda raadiya qofkaase hogaan ma qalmo

hogaamiyey nin iska baxay oo isku dayay in wadanka hamar omatqana waa in aan qofka liaderka noqonay aan ku sameynaa vering waa in qofka la hubiya waa in qofka mataqaanaa aan qof aan iska jaagarana yahy waa in qof mataqaanaa danta guud ka hormar danta qabiilka yahay marka calaamadahasana looga baahan yahhogaamiyyaasha soomaalida dhalinyar badan oo kashekeynaysana waa arkay madaxda soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaya inay waxyaaba badanoo dhaqan xumaa sameeyaan dad badan oodhallinyaraa ka sheekeynan waa arkay dad lagu arkayna waa lay sheegay qofka mas-uulka ah ee xil ummadeed u haya inuu xilkii ummadda uhaya u isticmaalo inuu gabdho iyo dumar soomaaliyeed iyo dad aan geyn uu ku xumeeyo dhaqan xun la yimaado oo weliba lagu taageersan yaaoo lagu taageersan yahay oo laleeyaha mataqaan ninka xilka hay waaba nink ugu deeqsiisan

lakin waxay ku tusaysaa manaa waxay ka fiirinaaninkan laaqda ka fiirinaaan marka anaga markaa hogaan lenaa ot o anago ilaam baabanaha waxaa laamka ka kensadeayaa wanaaga dadk wadmaagaalawandin naga qaatan marka ombr on qofka ahlaaqda in laga fiiriyo qofka markuu naftiisa ka adegyah oo uu qofka uleya dicplin leyah oo qofka rabo waxa uu rabo mmarka qaarkood somal uli waa tartama maw ttamaa

A language... A language Judite, no well, mm -hmm. d gu faraarintaas mana magaala somaawd nnsaaylyaadadkaamagaalada qorba joogta wdankaguureysa wadank lagagelinamaalgelinayo laakin waxaa loo bahanyahay in kegasknlaalaydooa nalarioa maaw resorwaa in dowlada dhexe ay aad ula shaqeysa maamul goboleeada wadanka waa in awoodda la wadaagaa b dowladda hada soomaaliya ka jirta waa dowlad bheshsinrarai aan wada jidna wgdabdainyaaa ali kaaga madcayaa ariinteeda kuso dayar waalyaata cidnaa waxaa ka sugina watigaan waqtigiinii weeye wadankaan wadankiinii weye ka qeyb qaata waxaa la barto wadanka cina

dowladnimo qabiil iyo dowladnimo dab iyo dhagax bay noqdeen waataan horay kugu digay sawgaad kahabawsanta dagaalkii sokeey ahaa daraja lagu doonaya dhiigiidhikutaadiseen